xidno badda cas 24 TV ee hadal idan ka 10 kan koobad beenu maanta doona exam kan koobad markaa wuxuu leeyahay marka introduction been bixinaa exam iskiyo gaabaha noocaas ah marka dambe exam iskii kale ee exam ka habi karno. Ladies and gentlemen, welcome once again for our second section of business law. And during the first session, we talked about the types of damages in a jamacada gulis qaybta magaalada Barco kamida jamacadaha ka diwaan gashan Soomaaliland ayaa saaka waxay soo bandhigtay hab cusub oo la jaanqaadaya tiknoolajiyada dunida maadaama xukuumadda Soomaaliland ay guud ahaan ba fasax gelisay goobaha waxbarashada iyadoo jamacada gulis ay ka duuliso sidii ay u sii socon lahayd hab nidaamedka waxbarashada jamacadu ayaa saaka waxay soo bandhigtay hab cusub oo online ah ee ardayda jamacada wax ka barata ay kula sii socon lahaydeen waxbarashadoodii maamulka jamacada gulis iyo qayb ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jamacada gulis qaybteeda magaalada Barco ayaa ardayda ugu bushaariyay habkan cusub ee online-ka ee ardaydu kula sii socon doonaan duruustoodii waxbarasho. We thank the government for taking that step and we at Gulis University Barco do abide by the regulation that has been put forward by the government. We respect the government policies and as a result of that we have sent away all our students. They are not participating in classes and we encourage them to make sure that they stay at home until the government finalizes with its activities of assessing the coronavirus situation. However, at Gulis University Barco, we do not forget the needs of our learners. As a result of social distancing and keeping them away from classes, we thank the Faculty of ICT, which managed to develop and come up with a software that could facilitate learning while students are at their homes. And indeed, we are very grateful to be one of the leading institutions in Somaliland in developing this program. As we speak right now, our students are learning. They are continuing with their education through online program. Kajamacadahan Gulis mar walba waxaan u hoggaansanaa in shuruucda dawladda ay soo dejiso iyo awaamiirta dawladda ay soo dejiso waan u hoggaansanaa ee quseeya nidaamka waxbarashada ee ka baxaya galaasyada ardaydaas ay dhigtaan ee meeqaamiyadoodu kala duwan yihiin. Kuliyadda ka mid a kuliyadaha jaamacadda oo ah kuliyadda cilmiga kombiyuutarka iyo sayniska iyo tiknolojiga noo haysa xafiiska cilmi baaris labadaasoo iskaashanaya waxay noo ansixiyeen in galaasyadeyadii bisha ardaydii iyo macallimiintii la kala kaxeeyey inay noo sii guuraan annagoo ka faa'iideyna aqoonta jaamacadda dhexdeeda aanu ka helnay iyo tiknoolojiyadda ardayga isagoo gurigoodiiba jooga hannaankii waxbarasho bishii naga qabyoobilayd inuu noo dhammaystirmo. I mean, we will be continue to be updated depending on the program of our university learning. We appreciate this new digital learning program and we urge the students to embrace it so that they can be able to continue with their learning process. Oo ahaa in ardaydii barnaamijkii lagu fasaxay coronaviruski muddada bisha ahayd in markaa projectigii loo bedelo qaabkan online-ka ah. Maanta waxaan soo fanlaysgarana in dhammaan ardaydii iyo qof kasta oo markaa ka mid ahaa kulladii kala dambeeya jaamacaddu dhammaantood inay casharadii ay maanta haystaan oo ay wada baranayaan. Waxaan markaa aan ku fikirnay inaan markaa qaabkan oo markii horeba nagu jiray waa jaamacaddu qaybo online ay yeelan doonto haddii alla ka dhigo. Maadaama online-kaas loo sii guurayey oo la doonayo qof walba isagoo meesha jooga inuu waxbarashadii ay gaadho in haddana arrinkani naga soo dhexgalay si degdega arrinkii deendaan u fulinay iyadoo aan ka faa'iidaysanayno oo aan ugu faa'iideyno ardaydii inay si fiican u dhammaystaan waxbarashadoodii annagoo raacayna waajibaadkii iyo amuurihii markaa dowladduna ay markaana fartay. Xafiiska cilmi baarista ama daraasadaha jaacadda Gulis iyo xafiiska kombyuutarka iyo teknolojiyadda ama kuliyadda kombyuutarka iyo teknolojiyadda labadaa xafiisi waxay iska kaashadeen sidii ay problemka xal u heli lahaayeen. Alxamdulilah, ilaahay uu ku guuleeyey hadday tahay markaa qaybtii calculationska qaabkii loo xalin lahaa ama loo duubi lahaa casharada iyadoo macalinku aanu isticmaalaynin wax samurada ama aanu galaaska imanaynin qaabkii markaa casharadii isagoo kombyuutarkiisa haysta ama gurigiisa jooga ama meel kale jooga uu duubi lahaa ayay jaacaddu isku dayday haddana inay xaliso oo nagu adkaatay markii hore. Ilaahay uu ku guuleeyey way xalisay, ardaydana waanu bushareynaa markaa inay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan casharadoodana markaa inta u dhiman loo dhammaystiri doona. Jaamacadda Gulis oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay la tallaabsanaysay tiknoolojiyadda dunida ee sii fidaysa. Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Barco.